وايد سلام كلين ساودنتين والله ما انت حرب ان اذن كشيك يو قصيرو اي علابت عن عن اذن اي اي يوغي سي سي اسلان او عاش على الدهو او ميغا اذن كادي في لدقن ايا وحي سميسي وحي قطلبت علابت اهيو وبيوتين ايو هلث كير كاه marka waxay iga dalbatay aloe vera gel watan blue ga ah wa arkaysan marka blue ma hane yellow ga ah marka waxay i tiriyay laba xabbo ee kanta energy ga iyo tan clearances ka sameeyneysa oo dhexda iyo dhubeysa marka wan u geeyay marka waxay ugu tiriyaydo miya ogtahay kiliba laga saarayo laba sano ka hor kiliba Pakistan la iga soo geliyay marka kidida hilibka isaartay marka waxaan ku yiri ee dahdaad kiliyaha aad hore wax uga qabtay oo taqtarka aad u tagtay oo taqtarka uu ku leeyahay maxaa oran jiray dawayn badan aad ka qaadat ee taqtarka u geey dawadi dawadi bay u geysay last week given hore aan u geeyay marka waxay ugu tiri eedo intee hadda isoo wacday saak marka shaqada haday ka soo baxay waxay ugu tiri eedo taqtarku wuxuu yiri dawooyinka aad cunaysid already waxaa laga sameeyay dawooyinka marka isku ma wada cuni kartid very heavy way kugu noqonayaan culays ah marka aniga shakhsiyan waxaan haysta problem ah gold stone ay dhahaano dhagax aad kalid iga jira bidix midig wuuna xanuun jirunta xanuun badan iyo irhaaq badan buu igu sameeyaa istaaga badan ima ogola marka inaad yarayna iska bilaabayo maxaa la oran jiray very important wayan aniga saas ismaan lahayn illa heerkaas ciyaareysa meaning we are be serious about the health and care midda labaadna waxaan dib u eegay saakay book markii uu siiyay ah dr peter authority dhaqtarkan aan wuxuu ka yahay Europe iyo Mareykanka maxaa la oran jiray waa dhaqtar jaamacadda Oxford la dhawaa jaamacadda adduunka ugu qadiimsan buu wuxuu ka sameeyay examination to the medicine quality of Leo Vera waata anaga hadda aan gadayo what's the founding condition of the him and the wuxuu u sameeyay after 30 years caring in the generally medical practice bu sameeynaay marka is very important why inaan idin ka sheekeyo oliveradan waxa ay sameeyneyso tan labaadna halkaan dhinacaan damba ah waxa ku yaala oliverada tan ma ahan mid bid ba jirta magac isaga qoran tahay tan no allowed anybody can covid second time is halal 100% because anaga UK markaan reer Europe tan aanahay problem waxaan haysta everything waxa ku jira something is not allowed Islam to eat marka buugeygan hadda dhinaca dambe aad ka eegtaan calaamadaas aan farta idin ku taaban doono hoosteeda suulkayga suulkayga dushiisa waxa ku taala calaamad xalaal ah please ila aragtaan waa international marketing halal dawooyinka kale oo dhan ma lahan ani hadda dawooyin baan hayaa ma lahan tani way leedahay marka is very important inaan cunno wax oo noo xalaal ah really halal injirik waxaan u arkaa inay tahay wax important oo ah muslimiinta gaarkayaga tan labaadna waxaan rabaa walaalaha inaan ogeysiiyo kulli meel allaa joogtid ilaahuma joogtid tuulada ugu dambeysa soomaaliya way ku imaan kartaa just waxa lagaa doonayaa lacagta haddaa international aad tahay yurubta aad joogtid to send the account or the have shield easy with easy key ku ah carabta haddaa joogtid because dubai maxaa la oran jiray straight away baan kugu soo diri karaa qatar masar yemen everywhere yaban xumuuday maala hor in la hawaa la xirayaa because problemka xoog uga socda marka walaalayaalo waxa waaye waa biyuur 30 years 30 days quarantine qofka alaabtan iyo drinkkan iibsanayana not allowed in uu maalin ilaawo haddii kale asaga responsibility afkiisa ka ah because waxa kan waa wax neutral ah laakiin la doonayo moocidkeedii inaad cuntid hadda caagadatan marka aan shalay furay waxa waa straight away wixii galaysa talaagada
ملك لما تجوجيسه والله فر استرق ويجي تلاقي لك انت على فر ملك سيكو عن كرتا بليز بركع واحد دوني ألعاب عن إلهي هدو يقول تشيحيو حتى واحد وذي مدو 6 مانس هدو إلهي يقول تشيحيو واحد دوني إن أن شارت أهان صومالي وجيو because we need help about the children كينا إيو المهينة إيو ضد كينا women ك lose weight ك محل رنجري حلو انت عيالك يجنا دوينك في التمين ك عندها سكين كير ك لايت سكين كين ك تايتين ك كل جود مركا واحد سنة كل جود ما هسنتين thank you so much and please support me السلام عليكم